رئيس وزارة كحيجينكا دالكا السويدان ايا بوخشو وحا وكود تغي حرونتا لان يرادا قبل كبنادر سيدا واربحين تاوركا ينا وصود اللي ورييه انما قالتا مقدشو سيرا محمد عدن وقشادني اي مانتا حرونتا لان يرادا قبل كبنادر اي كود تكتير رئيس وزارة كحيجينكا اهنا وزير كهرمارين تي اسكاشي غا عالمي غاية دولة السويدان ايا وحا كسوغنا مسوليين تمام الكا قبل كبنادر سفير كدالكا السويدان افريا الصوماليا iyo qaybaha kala duwan ee dhalinyarada gobolka Banaadir waxaana munaasabada lagu soo bandhigay ciyaarta dhaantada oo kamid ah dhaqanka Soomaalida ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdi Kaafi Maxamuud Makaraan waxa uuna sheegay in dhalinyarada gobolka Banaadir ay mar walba u taagan yihiin in ay ka shaqeeyaan gobolka Banaadir runtii aan ay la soo qayb gashay munaasabada quruxda badan حرمتها وحن جعلنا إذا نقطع حرم كقروح بدا سيدان ونكوين وحن رجينا إن شاء الله تعالى ما تبقى قشرة يصاب وغدين سفارة سويدن إيو ماذا حيوان أبتاد بسبريتا إدمان سفيرة إمالين وحن لينا كسور دوادة وحن رجينا إذا نقطع حرمتها حرم كوين وقروح بدا دليل الصومالي إن كفا إزيستان وح بدا إسوق الدوران وح بدا إكفر الدوران لين عكالوا حامنا سبدك كهذا شيء رئيس الوزارة كحيين كدولة سويدن Isabella Lovin waxa ayna sheegtay in ay ku faraxsan tahay qaabka ay u socdaan doorashooyinka ka socda dalka Soomaaliya waxa ay kaloo sheegtay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku dhiirigelinayso in ay qayb ka qaataan doorashooyinka Minister of Sweden and this is my second visit to Mogadishu and I think it's very important that this youth center is now providing a space for the future of Somalia. We're following very closely the elections and we're very, very happy to see that more youth and more women are coming into the parliament and we expect that to be the case also in the future government. Women need to be included and the youth also needs to take its role in the future of Somalia. And I just want to wish you all the best. I know with all this energy here at the Youth Center that you have the power and the force to really make a Somalia that is peaceful, stable, and a Somalia for everyone. Ugu dambeyntii waxa munaasabada soo gunaanaday gudoomiye ku xigeenka arimaha amniga iyo siyaasada maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye yabo waa ku faraxsanahay xarunta dhalinyarada ee kumeel gaarka ah in maanta lagu soo booqdaan martidan dhalinyarada dabcan waxay u baahan tahay xarunta markii la yiraahdo iyo xaaladda ay ku sugan yihiin wax badan sidaan ka qurxoon وأنا ما أظن تهدوا له إلى هذا سكارة واحد ربما أنا بيما هدعو لي يو أن هبتي يو وقت اللدودة مركز تا نالا شقايا وأنا يرادا لا شقايا الليبان يو منك اللي إلى هذا علي يو داوز مركز واحد لأنها سكوالا حرمتا نمتدر maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka marku ugu deeqay dhalinyaradan muddo sidaan ahayd waxaan rajaynaynaa inay sidaan ka baxdo oo dee ay horumarto booqashadan ay haddana soo booqdeen tafkiirka iyo maaragtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdiga kalena waxaan rajaynaynaa inay keento dowrka labaad waa dowrkii labaad aan u malaynaa laakiin dowrka saddexaad inay meeshaanoo sidaan ka bedelaan imaan doonaan زين محمد آدم سومالي كيبل مقالة مقدشو.